السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن داود يالملك سوى جوكتان دلكم بكسو دوادا برامج كينو وراركا يوربحنا دي دوني دا واد مالنك سكادا وطان شبكة دا وراركا اي ورقا تيوب مانتا ومالنما أربعة تاريخنا يكوب بيغنتا هاي لحدا بشا مارسا سنة دالبادا كون يساقالي يتومنكا قدبادا دوني دا اقوة وين اي اد برامج كينو كود دا وان دون تانها دوي بكرا لنقودان وحا كم من نغان دونا وراركي وقدم بيجي الهان عمر ايو وحيابي كسو كرلي حي صدي كرلتي يهودنا عيبكا اي موجسي madaxda baarlamaanka dalkaasi Mareykanka oo soo saaray farriinka farxisay Ilhan Umar laakiin madaxweyne Trump ayaa war xoogan ku qaaday gabadhaas lahan ka soo jeeda Soomaaliya maxaad kala socotaa safarka ay Ilhan Umar ku imaaneysa geeska Afrika miyeyse booqan doontaa dalka ayaa salaahan ka soo jeeda Soomaaliya wararkeena kale waxa kamid ah Kuuriyada Waqooyi oo dib ula soo baxday gantaaladeedii halista ahaa kadib fashilkii ku yimid kulankii ay yeeshaan Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump dowladda Mareykanka oo dagaal qawan ku qaaday Turkiga una sheegtay inay kansali doonto heshiiska diyaaradaha dagaalka ee F-35 maxaa arrinkaasi keenay barnaamijka ay ku daawan doontaan saraakiisha militaryga Mareykankana waxa ay dalbadeen in ciidamo dheeraad ah iyo gaadiid dagaal lagu dadgoyo Yurub si ay uga hortagaan Ruushka iyo dowladda Filipiin oo ku dhawaaqday in qarka loo saaran yahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu ka bilowdo koonfurta Shiinaha iyo ciidamo aad u fara badan oo halkaasii gaaray qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena insha Allah fadlan daawade hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkeena shabakada wararka ee warqa YouTube subscribe dheh isla markaana dooro gambaleelka ama beelka yar ee geeska kaaga muuqanaya si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu ku soo baahino shabakada wararka ee warqa YouTube aan ku bilowno barnaamijkeena gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in markaasi uusan doonaynin damacooduna uusan ahayn in xubinnimada Ilhan Umar ee gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka laga xayuubiyo isla markaana xilkaas laga saaro Elaid Angle gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Ilhan Umar aysan suurtagal ahayn in xilligan laga xayuubiyo xubinimadeeda gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka iyadoo oo gabadhan hadda ay wajahayso dhaleecayn ku aadan hadalkii u muuqday in ay si aad ah u necabtay maamulka Israa'il iyo sidoo kale Yahuuda kaas oo qabsaday gudahanba siyaasadda waddankaasi Mareykanka isagoo oo ka qayb galaya barnaamijka CNN ka baxa ay qabato gabadha yiraahdo Irene Bennett ayaa waxa uu ku sheegay Elaid Angle oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka in gabadha laga soo doorto Minnesota ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga aysan sahlanayn si looga laabto xubinimadeeda gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka waxa la weydiiyey su'aal ah suurtagalnimada in xubinimadeeda gudigaas laga xayuubin karo Ilhan maadaama ay wax ka sheegtay dadka Yahuuda ah iyo maamulka Israa'il waxaana uu sheegay in waqtigan aysan ahayn mid suurtagal ah oo dhaqangal noqon karta Elaid Angle wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in gudigan ay soo magacaabeen gudoonka sare ee golaha wakiilada ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka isla markaana iyagu ay xaq u leeyihiin in xubinimada Ilhan Umar ay laalaan waxa sidoo kale sheegay in gudiga dhexdiisa uu isdoortay isla markaana Ilhan ay tahay xubin sharci ah oo gudigan ka tirsan waxa uu gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddanka Mareykanka uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in eeda Ilhan Umar loo jeedinayo ay halkeeda tahay xubinimadana ay tahay mid gaar ah oo u baahan in faaqdaad dheeraad laga yeesho Ilhan Umar ayaa ku soo baxday gabar si aad u dhalisho siyaasadda maamulka Israa'il waxana ay hadalla qallafsan ku toortay gudiga u qaabilsan baarlamaanka Mareykanka arrimaha Israa'il iyadoo oo sheegtay in siyaasiyiinta Mareykanku ay dhaqaale farabadan ka helaan Israa'il sida darteedna ay u yihiin kuwa daacad iyo dabadhilif u ah maamulka Yahuuda ee Bariga Dhexe xoogga ku haysta isla wararka Ilhan Umar ku saabsan ayaynu ku gudujinay xisbiga dimuqraadiga ayaa dib u dhigay codayn loo qaadi lahaa qaraar ku tilmaamaya hadalladii Ilhan Umar dhowaan ay jeedisay inay yihiin kuwo muujinaya nacayb Yahuuda loo qabo hoggaanka xisbiga dimuqraadiga iyo sidoo kale aqalka golaha wakiilada ayaa dib u dhigay qaraar la doonayay in la horkeeno baarlamaanka oo uu baarlamaanku u codeeyo qaraarkaas oo ku tilmaamaya wax fulxun in wax laga sheego dadka Yahuuda ah wax ka sheegida Yahuuda waxa baryahan la soo banbaxday Ilhan Umar oo ah gabar laga soo doorto Minnesota
sababaha dib loogu dhigay qaraarkan oo la filayay maanta arbaca in horgeeyo golaha wakiilada ee baarlamaanka waddanka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegayaa inay qayb ka tahay sidoo kale lagu soo dari doono qodobba ay ka mid yihiin in qofkii sidoo kale lagu arko muslim naceeb iyagana markaas ciqaab adag la dul dhigi doono codaynta ayaa waxa ay dhici doontaa habeenimada khamiista soo aadan afayeenka golaha wakiilada ee baarlamaanka waddankaasi Mareykanka Nancy Pelosi iyo hoggaamiyaha xisbiga aqlabiyadda ninka la yiraahdo Steny Hoyer ayaa u sheegay madaxda xisbiga dimuqraadiga iyo xildhibaanada xisbiga dimuqraadigaba in codayntii dhici lahayd caawa dib loo dhigay isla markaana la rajaynayo in habeenka khamiista ah codayntaas la samayn doono iyadoo oo lagu soo kordhin doono qaraarkaas qodobo kale oo hor leh oo sidoo kale difaacaya dadka muslimiinta ah ee hadda dhowaan dalka ku ah baarlamaanka waddankaasi Mareykanka. Dhinaca kalena xildhibaaneed Ilhan Cumar oo ah gabar asalhan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa waxa ay socdaal ku imaan doontaa geeska Afrika toddobaadkan, waxaana ay sheegtay inay si aad ugu faraxsan tahay inay timaado qaar ka mid ah wadamada dhaca geeska Afrika. Gabadhan oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaali Mareykan ah ee ka mid noqota baarlamaanka waddanka Mareykanka ayaa sidoo kale xubinka guddiga arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka, waxaana ay soo dhigtay barteeda Twitterka inay aad ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto wafidii ugu horreysay ee Mareykan ah ee tegi doona waddanka Eritrea tan iyo markii Eritrea dhowaantan ay la heshiisay waddankaasi Ethiopia. Waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay arkayso inay ka shaqeynayso nabadda geeska Afrika. Ilhan Cumar ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay in ay had iyo jeer u dagaalanto nabadda iyo cadaaladda, maxaa yeelay tiri waxaan way arag u ahay waxa ay tahay colaaddu, sidaa darteed waxaan ku raaxaysanayaa inaan u shaqeeyo nabadda iyo in dadku cadaalad ku wada dhaqmaan. Ilhan Cumar qorshahiisu kuma jiro inay timaado dalka ay asalkan ka soo jeedo ee Soomaaliya, inkastoo xilligii ay ahayd xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Minnesota ay soo booqatay qayba ka mid ah Soomaaliya oo ku jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qayba ka mid ah dhulka Puntland. Barnaamijkeena wararka iyo warbixinada dunida ayaad weli ka daawanaysaan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Markana aan fiirino warar cusub oo ku saabsan kiiska wariye Jamaal Qashoqji. Xubnaha aqalka sanadka ee Mareykanka ee labada xisbi ayaa aad ugu dhaleeceynaya maamulka madaxweyne Donald Trump jawaabtii uu ka bixiyay dilkiisa xufiga reer Sacuudi ee Jamaal Qashoqji, kaasi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxay maamulka Trump ku eedeeyeen in uu iska indhatiriyo sharciga oo dalbanaya in uu baaro islamarkaana shaaciyo kuwii ka dambeeyey dilka saxufiga oo dhacay bishii Oktoobar 2-deedii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2018-kii. Senator Bob Mendez oo ah xubinta ugu sarreysa xubnaha dimuqraadiga ee guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee sanadka ayaa jawaabta maamulka ee dalkaasi ku sheegay mid laga caroodo oo ah aflagaado iyo ceeb weyn. Mendez ayaa hadalkan jeediyay kadib markii ay guddigoodu warbixin sir ah oo ku saabsan dilka wariye Jamaal Qashoqji oo ay ka heleen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda ee waddankaasi Mareykanka ay ka dhageysteen oo ay si aad u dhuuxeen macluumaadka arrintan quseeya. Warbixino si isdaba jooga u soo baxayay ayaa sheegaya in CIA-da Mareykanka ay ogaatay in dhaxal sugaha boqortooyada waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu amray dilka saxufi Jamaal Qashoqji. Jamaal Qashoqji ayaa waxa ku qori jiray wargeyska Washington Post ee ka soo baxay waddanka Mareykanka, waxaana uu inta badan qalinka u qaadan jiray qorida maqaalo iyo faallooyin dhaadheer oo uu ku dhaliilayo siyaasadda Maxamed bin Salmaan oo la sheegay inuu yahay ninka ugu awoodda badan ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo faramiroqsaday dhammaan wixii awood ahaa ee boqortooyadu ay lahayd. Aabihii Salmaan bin Cabdilcasiis oo ah boqorka hadda ee da'du ay ka sii daba tagayso ayaa u muuqda mid aan saameyn badan ku lahayn hawsha maamul ee ka soconaysa aqalka boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Waa tahay dawadayaal, weli barnaamijkeni wararka iyo warbixinada dunida ayaad ka daawanaysaan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ogolaaday in 100% ciidamo ka tirsan kuwa Mareykanka ah ay baaqi ku sii ahaadaan waddanka Syria, sida laga soo xigtay warqad uu helay telefishinka NBC News ee waddanka Mareykanka talaadadii shalay tahayd. Warqadan ayaa Trump waxa u soo diray xubno ka tirsan senatarada waddankaasi Mareykanka, waxaana ku taariikhaysan bishii February 2020-keedii. Waxa ay ku bogaadinayaan Trump laba bilood kadib in uu garowsaday in weli Syria ay ka jirto khatar Mareykanka ku soo foole,
waxana ay sheegeen inay ku bogaadinayaan inuu ogolaaday in tira kamid ciidamada Mareykanka ay baaqi ku sii ahaadaan waddanka Syria. Madaxweyne Donald Trump ayaa go'aan la yaab la qaatay dabayaaqadii sanadkii la soo dhaafay, waxaana uu go'aan ku gaaray in 2000 oo ciidamo Mareykan ah ku sugnaa waqooyiga waddankaasi Syria laga soo saaro halkaas, isagoo sidoo kale iclaamiyay in laga adkaaday kooxdii Daesh ee ka dagaalamaysay waddankaasi Syria. Tan iyo xilligii uu go'aankaas qaatay, madaxweyne Trump waxaa laga daadicinayay in 200 oo ciidamo ah oo kuwa Mareykanka ah oo nabad ilaalin ka qayb qaata ay baaqi ku sii ahaadaan waddankaasi Syria, taas oo uu hadda ogolaaday. Go'aanka bishii December uu qaatay madaxweyne Donald Trump waxa uu abuuray carab badan, iyadoo siyaasiinta waddankaasi Mareykanka ay si aad ah ugu dhaleeciyeen go'aankaas madaxweyne Donald Trump. Go'aankaas sidoo kale waxa uu abuuray in uu soo dedejiyo is-casilaada Jim Mattis, wasiirkii gaashaaniga ee waddankaasi Mareykanka, iyo sidoo kale Brad McGurr oo ahaa u qaabilsanihii dowladda Mareykanka ee la dagaalanka kooxda Daesh. Hogaamiyaasha militariga waddanka Mareykanka ayaa ka digay in qatarta kooxda Daesh ay tahay wulib mid baaqi ah, isla markaana aan loo baahnayn in ciidamada Mareykanka halkaas laga soo saaro. Dhinaca kale, talaadadii kumanaan dad ah oo ay ku jiraan dagaalyahanno isii soo dhiibay ayaa waxay ka soo baxeen magaalada keliya ay ku harsan gacanta kooxda Daesh ee ku taalla waddanka Syria, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay kooxda la yiraahdo Syrian Democratic Force SDF. Mustafa Bali ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in ku dhawaa 3,000 oo qof ay ka soo baxeen magaalada la yiraahdo Baghouz oo dhacda bariga waddankaasi Syria, waxaana uu sheegay in dadku ay ka faa'iideysanayaan xabajoojinta iyo howlaha aadminimo ee soconaya, iyadoo sidoo kale kooxaha hubaysan ay soo dhiibaya ay ka faa'iideysanayaan aan cafiska la fidiyey. Waa tahay daawadayaal, markana aan fiirino colaadda India iyo Pakistan ka dhexaysa. Pakistan ayaa ku dhawaaqday in danjirahaedii waddanka India u fadhiyay uu dib ugu laaban doono magaalada New Delhi kadib markii uu u yimid Islaamabaad wadahadallo iyo wadatashiyo ku aadan weerarkii Pulwama ka dhacay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Pakistan oo la yiraahdo Maxamed Faisal ayaa waxa uu sheegay in diblomaasiyiintii sarsare ee waddankaasi Pakistan u fadhiyay dalka India ay dib ugu laabanayaan caasimadda New Delhi ee waddankaasi India ka gadaal wadatashiyo iyo falanqeyn ku saabsan xiisadda u dhexeysa labada dal oo ay u yimaadeen magaalada Islaamabaad ee xarunta waddankaasi Pakistan. Waxa uu sheegay in wadahadalladaas ujeedadoodu ahaa xiisadda cirka isku sii shareereysa ee u dhexeysa labada dal ee dariska ah ee haysta hubka nukleerka. Pakistan ayaa u yeelatay danjirahaedii fadhiyay magaalada New Delhi oo lagu magacaabo Suhail Maxamed bishii February 18-keedii, waxaana lagala tashanayay xiisadda taagan ka gadaal markii warar isnimaamina lagu dilay askar ka tirsan ciidamada waddanka India, wararkaas oo ka dhacay Pulwama oo ah goob ay India ka maamusho gobolka Kashmir 14-kii bishii February aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, Gauraf Ahluwalia oo ah kusimaha danjiraha u fadhiya dowladda India magaalada Islaamabaad ee waddankaasi Pakistan ayaa isaguna waxaa lagu casuumay wasaaradda arrimaha dibadda si lagu wargeliyo go'aanka waddankaasi Pakistan, waxaana u muuqataa in New Delhi ay iyaduna soo ceshan doonto danjirahaedii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Pakistan ayaa waxa ay sheegtay in wufud ka socota dowladda Pakistan ay bisha Maarso 14-kooda tegi doonaan caasimadda New Delhi si ay dowladda India ugala hadlaan arrimo ku saabsan marinka lagu magacaabo Kartarpur oo ah marin u muhiima labada dal, isla markaana is-afgarad looga gaari lahaa. Wararkii ugu dambeeyay ee ay warbaahintu ka soo tabinaysay xiisadda labada dal u dhexeysana waxa ay tilmaamayaan in sawiro lagu qaaday xagga satellite-ka ay muujinayaan in iskuullo ay maamusho kooxda leeyahay Jeish ee Maxamed oo ay hore u sheegtay dowladda India inay duqeysay inay yihiin kuwo weli caafimaad qaba oo shaqeynaya, isla markaana dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda Jeish ee Maxamed ay goobtoodii ku sugan yihiin. Sawiradan ayaa laga qaaday waqooyi bari dalka Pakistan, waxaana lagu qaaday satellite, waxaana ay muujiyeen dhismayaasha iskuulo ay maamusho kooxda Jeish ee Maxamed oo halkoodii ku yaalla halka ay horey dowladda India u sheegtay in duqeymo ay fulisay ay ku baabaysay iskuulo iyo fariisimo ay lahayd kooxda Jeish ee Maxamed. Sawiradan la soo bandhigay ayaa waxay ceeb weyn ku tahay dowladda India oo hore u sheeganaysay in duqeyntii ka fulisay ciidda waddankaasi Pakistan ay ku baabi'isay isla markaana ay ku bartilmaameysatay kooxo argagixiso ah. Labadan dal ee India ee Pakistan ayaa hore u dagaalamay 3 jeer, laba ka mid ah dagaalkooda waxa uu salka ku hayay isqabqabsi ku saleysan gobolka Kashmir ee labadan dal ay wada maamulaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal,
أقل كسنة كي ودن كاس مريكنكا أغلبية دي سيه هستان حسب كربابلكانكا أيا واحد لغو صورهم إياه إن أي وعدايين قرار كهر جوكسان يمد حوين دونالد ترامب إنو سورهو حالة دبدقو وكدونيون وكدسو دربك كالحدين دون مكسيك يمريكنكا سناتر كاتيسان حزب ريبابليكانكا والله لا سعافد عيار شيء إن قرار كان أي مال مريان أن قالها السنة كو إسلام ركانا أي سكوا فقيم بوجري أن إن لجوهر تشكسدو مدحوين دونالد ترامب إنه أتكد جديد ماذا قيحن وأديكسدو لسد الدرب جاز إسلام ركان حالة دق دقة وجوسر رجودن كمريكانكا مدحوين دونالد ترامب أيا أباهن العكب بدن شامبيون أو دولار كمريكانكا سو ودسو درب جا أن وكهر جلينو يو حتى كلا قبيه دولار كمكسيكو يوم ريكانكا taas oo kamid ahayd balanqaadyadii uu sameeyay xilligii uu ku jiray ololaha doorashada 2016kii si kastoo ay ahaato baarlamaanka labada aqal ee wadanka Mareykanka ayaa ka hor yimid go'aanka madaxweyne Donald Trump taas oo horseeday in shaqo joojintii ugu ballaarnay taariikhda dalka Mareykanka uu madaxweyne Donald Trump ku sameeyo xafiisada heer federaal ee wadanka Mareykanka gudahan intaas ay ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida oo aad ka daawanaysaa shabakada wararka ee warqaa tube daawadayaal waxa ay ka xasuusinayaan qaybta labaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida aan ku soo qaadan doono qaar ka mid ah qodobadii aan ku daawateen hordhac barnaamijkeena oo faafasan inta koraysa nabadgelyo